xildhibaan bada Muuse Gaafani oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buurama oo maanta la hadlay qaar kamid ah warfideenada ayaa waxa uu ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Buurama isla markaasina ku xidhan jeelka Mandheera. Xildhibaan bada Muuse Gaafani ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ay iska wanaagsan yihiin isla markaasina caafimaadkooda iyo noloshooda ay tahay mid wanaagsan. Hadaba xildhibaan bada Muuse Gaafani oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa hadaladiisii kamid ahaa. waxaan soo booqanay labada xildhibaan oo kale ah Ibraahim Axmed Liban iyo Xasan Maxamed Cumar. waxaan insha allahu tacaala ku booqanay 11 xildhibaan. waxaan iska abaabulnay oon muddooyinkii ugu dambeeyay ku jirnay tigitaanka xildhibaanada anagu xaaladooda ugu soo kordhalayno. waxaa xaaladoodu ahayd xaalad wanaagsan. waxay xaaladoodu ahayd xaalad niman madax ah oo xidhan, laakiin waxyaabo kale oo barbaganda ah oo mararka qaarkood suuqa lanagu weydiiyo, maadaama aan labada xildhibaanba aad iyo aad isugu dhaweyn oo dadku si gaar ay u weydiin jireen, wax ka jira ma jiro. waa loo yeedhay saldhigaa la geeyey. saldhiga markii la geeyey sidii loo qabtay sida doontaba noqoto, laakiin laga bilaabo markay ka baxeen degmadeennaasi Hargeysa si fiican baa loogu qaabilay, jeelka Mandheera si fiican baa loogu qaabilay. markaan ugu tegnana si fiican oo ixtiraam iyo xushmad leh ayaana loo soo dhaweeyey. waxaanu u arkaynay kalgacayl noo sii galaya nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliland, waayo sida naloo qaabilay waxay ahayd si heer sare ah. waxaa markii dambe dib noo qaabilay aynu kasoo noqonay socdaalkaa safarkaa dheer aan tignay, iyada oon maadaragtay madax badanna sharagnay. waxaanu maadaragtay na qaabilay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo uu rumuud ka yahay abaal weyn aanu ugu hayno taariikhdana xusi doonto maayirkooga Maayir Cabdiraxmaan Solterko, si xushmad iyo qadarin leh noo soo dhaweeyaan. ilaa iminkana kuwii aanu u rabnay arrinkaasi inay maadaragtay balmeel meeshii ku dambeeyey soo hubiyaan iyaga haya. waxaa lagu sameeyey halkii guddi